salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wacanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa kala socotaan janaalkeena hage media qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a mooshin ka dhana sacdiya frembi oo la horgeyn lahaa baarlamaanka soomaaliya oo fashilmay iyo xildhibaano sir badan qarxiyey howlgallo ka dhacay shabeelada hoose shabeelaha dhexe iyo gobolka banaadir oo lagu laayey xubno ka tirsan ururka al-shabaab buntland oo gacanta ku dhigtay nin dil ka geystay qaybo ka mid ah magaalada boosaaso sidoo kalena waxaan eegi doonaa madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle oo bilaabay isi toosa uu u weeraro madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso jannalkeena nagu soo biir sabskrybe dhe gambaleelka fro like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin waa maalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay tobanka bisha deseembar sanadka labada kun iyo laba yo labaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnayn kulan mooshin looga geyn lahaa baarlamaanka soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka sacdiye xaaji samater ayaa fashilmay iyadoo ay soo xaadiri waayeen inta badan xildhibaanada kulanka ayaa maanta xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya waxaay ku yeesheen magaalada muqdisho hase ahaatee kooram la-aan ayuu u baaqday kaasi oo sababay in lasoo xiro kulanka sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya cabdulaahi cumar abshirow gudoomiye ku-xigeenka oo matalayay guddoonka sare ee golaha shacabka ayaa sheegay in keliya ay soo xaadireen ilaayo toddobaatan iyo sideed xildhibaan sidaa awgeedna uusan furmi karin kalfadhigaasi ka ka toddobaatan iyo sideed xildhibaan ayaa joogta kooramkana wuxuu ku furmi karaa baarlabaanka boqol soddon iyo sagaal xildhibaan annaga oo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga haddana xildhibaanka waa imaan lahaa haddii aan isku dayno inaan xili hore imaano u yiri abshirow ayaa nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankan isagoo shaaciyey in laga doodi doono sharciyo muhiim ah iyo mooshin loo soo gudbiyey -um gudoomiyaa ayaa sidoo kale tilmaamay in ay, udaan, shada, ay, ay in moshina, la socdaan wax kasta oo caqabad ah oo bulshada ay wajahayaan islamarkaana ay rajeynayaan in wax walbaa oo mooshin ah oo baarlabaanka horyaallo la maryo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlabaanka soomaaliya oo aqalka golaha shacabka kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mooshin ka dhan ah sacdiefrimbi ay u gudbiyeen dhinaca guddoonka baarlabaanka isla markaana ay ka xun yihiin in xildhibaanada si cad ay u gooyeen sida ay hadalkaw dhigeen xildhibaan shariif jeek iyo xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hadlay oo tilmaamay in marnabo aan laga yaabin in sacdiye xaaji samatar ay sii noqoto mid ka mid a guddoonka baarlamaanka waxaana ay tilmaameen in markaasi ay u arkaan sacdiya inay ku xadgudubtay shareecada islaamka xilna aysan sii hayn karin sacdiya xaaji samatar mooshinkeeda ayaa la fahansan yahay in gadaal ay ka riixayaan hay-ada ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya oo aan ku qanacsaneyn hamaanka ay kuraasta ku timid wararka ka imaanaya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada istaraatiijiga ah ee aadan yabaal howlgalka koowaad oo ay fuliyeen ciidamada duufaan iyo nisab ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka basra iyo sabyo oo dhaca gobolka shabeelada hoose waxaana lagu beegsaday xubno shabaaba howlgallada oo ka kala dhacay labada shabeelle iyo gobolka banaadir ayaa nisa waxay shaaca uga qaaday in hawlgalkaas ay ku dishay xubin ka tirsan al-shabaab laba kalena nolosha lagu qabtay kuwaas oo waday hub iyo qaraxyo sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in xogta raggan ay soo gudbiyeen dadka deegaanka kadibna ay ciidamada ka duultageen inta aysan fulin howlgalkii ay uu socdeen xubnahan khawaariijta ah oo si dhuumaaleysi ah ku socday ayaa ciidanka ammaanka waxaa kusoo wargeliyey shacabka deegaanka ayuu yiri mid ka mid a saraakiishii howlgalkan ka qayb qaatay dhinaca kale warr laga helayo deegaanka dhabaq libey oo hoos taga degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe howlgal culus ayaa ka dhacay deegaan hoos simaada degmadaas waxaana lagu dilay xubno katirsan kooxdan taliyaha ciidamada xoogga dalka jeneraal odaa yuusuf raage ayaa sheegay in howlgalkaas lagu bartilmaamaydsaday xubno katirsan al-shabaab oo is urursanayey odaa ayaa xaqiijiyay in goobtaas lagu dilay ugu yaraan afar iy toban xubnood oo ay ku jiraan saraakiil katirsan kooxdaas sida uu hadalka u dhigay xaaladda ayaa aada u kacsan iyadoo lasoo bandhigay meydadka kooxdaasi iyadoo ciidamada howlgalkaas fuuliyey la rajeynayo in la abaalmarin doono markaan ay isku dayi doonaan in ay qaataan lacago horay loogu balanqaaday oouuu ballanqaaday gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe axmed faal puntland gacanta waxaay kusoo dhigtay nin dil ka geystay magaalada boosaaso ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka puntland oo howlgallo ka sameeyey magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ayaa gacanta kusoo dhigay nin dhowaan dil ka geystay magaaladaas oo xarun ganacsi u ah puntland eedeysanaha oo lagu magacaabo faarax jabriil xuseen ayaa loo haystaa dilka marxuum maxamed cabdirashiid cabdiraxmaan oo ka dhacay gudaha magaaladaasi warqoraalah oo kasoo baxay booliiska puntland ee gobolka bari ayaa waxaa lagu xaqiijiyey soo qabashada eedeysane faarax jabriil xuseen oo maalmahan aada loogu dabajiray halka uu ku sugan yahay booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ninkan sida gudhaqsyaha badan loo horkeeni doono cadaalada si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan ugu dambeyntii taliska booliiska ee gobolka bari ayaa uga digay shaqsiyaadka dilalka iyo falalka amaandari ka geysta magaalada boosaaso iyo guud ahaanba gobolkaas in ay kawaantoobaan puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhisay howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooryaha iyo dadka kale ee geysta falalka dilka iyadoo arintan ay soo dhaweeyeen guud ahaanba dadka deegaanka in cadaalada <laughs> uu wajahayo ninkan eedaysanaha ah ay rajeynayaan in si wanaagsan ay usoodhamaabarashada qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama siib ahaan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryaryihiin qur-aanka kariimka ee culumta shareecada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka onlynka ku shaqeeya ee madarasatl qur-aan online oo aad dugsi kuu furan afariyo labaatanka saacadood iyo toddobada maalmood oo usbuuca waxaana dugsigani kuu jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga qur-aanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga qur-aanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida waxuusana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteenna islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madarasatul qur-aan online wixay faahfaahinayntaa dheern waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashadaydii ka muuqda xiisad ayaa ka dhexaysa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle iyadoo xiisaddan ay soo shaac bixaysay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay arooska saadiq cumar xasan saadiq jon oo ah jenaraal ka tirsan booliiska ahna xildhibaan ka tirsan dowlada federaalk soomaaliya uu guursaday gabadha ismaaciil cumar geelle ee haybado dadka intooda badan waxay u arkaan abaalmarin ahaan in looga dhigay saadiq jon kabriil sanadkii diidmadii uu diiday qorshihii muddo kororsi ee uu damacsanaa madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaana khudbad uu ka jeediyey xiritaanka madasha heritag madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle uu shaaca uga qaaday in xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya uu burburiyey buuro iyo derbiyo aada u waaweyn oo halis ahaa taasi oo loo fasirtay inay tahay in maxamed cabdulaahi farmaajo uu ahaa buur halis ah oo jabuuti ay aada uga baqaysay iyadoona taasi laga dhadhaansaday sidoo kale in khilaafka u dhaxeeyey maxamed cabdulaahi farmaajo iyo weliba ismaaciil cumar geelle uu gaaray meeshii ugu xumayd intii madaxweyne farmaajo xafiiska uu joogay ismaaciil cumar geelde ayaa tallaabooyinkii uu ka xumaaday e uu qaaday madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa qayb ka ahayd in farmaajo xiriir toosa uu la sameystay dowlada eritrea oo dhul iyo dadba ka haysata dalka aynu walaalaha nahay ee jabuuti halka jabuuti ciidamo ay ka joogaan soomaaliya kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka midooda afrika ee admis iyadoona aan la ogaan karin xiisadan soo cosboonaatay iyo sida uu uga jawaabi doono madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo haatan ku sugan dalka turkiga guud ahaan waa nagay intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyay ee soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kanxiga intaan dib uga kulmi doono nabadgelyo